حسن واقف صدي تصوركي قدوميها بارلمان كنا واقف صدي بارلمان عن فدين يكورن عن بوحون يستغيها يا ما شاء الله يا إن شاء الله يستغيها يا سيدي وحال لنا هاي حق با سوماليا كردي قدومي بارلمان كا هذي التكتير تنين السنة حس واحد تنين لها سياد برها تكتير ودن قطرين لها قوات كأوين هاي هذا مقدشو قيب كمي ذا هيا وأساك اللغة ماشي كوغو دو قرحيه دي كدعي هاي عيد أوتر سيدي عيد أتسر وبدري كده ودن كان مجدو أنا وحن تاجنا دولود بدو أنا كقوس دولود فدرالكا آيه هنا عكاتا شنو حمرنا إسم حبنا جتشرين إلى أي تستور كي يوحي شيسك لو هالوس ونقدنا أنا واحد دمبل سوي ماني إسم تشرينين إن ما أنت وحو دستور كي سو مال كل شيء سي وغبي هذا أها وحو لما يستر كيس هاي إن وحو ودر أقل لما ما يستره إن ما أنت كوح كذي أنت يقول كحراتي أي أنت أسوها ويا أي وح أي تعلم مركز أسوها ويا أي سمي سي تركي دولة فدرال كسومالي أي كل سنة أضلك أدحي هنا وحك بدل كي ما أنت لا شيء أو سوى حبك كتير أي بين تاي كنسل تاي دان ريد بطران أنا وهذا هاي إن دولة بنتلان هذا شعب كذا هاي ورتو وحنا أنا جاي عندنا وعدت كأنكرة أست سومالي عن جسني ومسير كيجي مثل هاي أنا een beelahan iyo gobol ahaanba een waxaas waxaan ugu kalifay waxa weeye waxa la yiri nirig baa la yiri een dhulka baa wax Soomaalidu wax ku maamada wax nambar afilinaysi naxdin mooyo naaqis kugu ma keeno sabixii la geeyay 6 iyo 6kii qof oo la geeyay oo beesha daarood ee lagu xareeyay baarlamaanka Soomaaliya lagu daray baana u tan filanayna iyo mid ka daranba aad baan ugu xumahay in masiirkayagii ay ku ciyaaraan aad baan ugu xumahay in masiirka Puntland ay ku ciyaaraan aad baan ugu xumahay in kuwa Soomaaliyeed ku ciyaaraan waxaan kala ah halkaan kala hadlayaa in madaxweynaha Soomaaliya waxa leedahay hanbaal lahayd dad waxa maanta lagu dooranayaa waxa tiri waxaan rabaa Soomaali isku xiran oo isku mideysan caawin waxay taaganta in Soomaali ay kala tagto oo nin walba gurigiisa iyo hoygiisa aado een ay aan daradaasna waxa uu soo jeeday waxa weeye gudoomiyaha baarlamaanka maalintii hore oo la doortay oo gudoomiyaha baarlamaanka feeskiisa horena baarlamaanka kuraasta isla dhici jiray saaka la bool bu Soomaaliya ku riday waxaan la yahay marka nimaan tala jiraa duu taliya nimaan tagi jirin baa taga waxa ay aan darada la yaabaran waxa uu faa'iideysanaya xamsi oo caawa ku ciyaaray masiirkii madaxweyne ku xigeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka dhigay qof sida ayan حتى أو ما أنت كتير سرى حقا حقا ياش دك موينكو أو سرى صام على قدومي وسعيرن كرن ساعك أي مرة سئل يرى مدحوينها عيرن كرا مدحوينها أنا دورن كرا أمرك حمسة وحنا لا يقوى ده دي بورت إلهي كاقضي أي ما أنت إلا لها إن حمسة ما متل صام بطل عنا بين ما هاي وحنا كلا الله يا بنا ما مل قبل يدي ذا كلا أمسن ودبي عن الغيري هلا كس هلا السنة عيني هري ولا إني كده ريا وحوار رواية برباعن بعدين إنك حضي ماش كوجراء عدونا سجا برمان كساكل يحبه الأنسية أو وسي تلقعتي نو حق البواعين حمر كورك وكم ريان يا سيدتك حلا قالي يا كهاين وقول إيش يرك استفيد اللوج الجريني أو برمان كبتلا سامالي اسمه كده مين أو ضد عاد قاتيا لك يعني عد أي مثل يعني عد أي تصور بدل من ذم تشدو تصور كواكيس سجاشن يكودي سامالي مرك استرداي garow lagu saxiiday oo Soomaaliya mid ka ahayd soo garow 1 iyo garow 2 taas kaasa shaqeynaya xasan hadaad hurdeen hurdada kaka hadaa soo jeedina soo jeed kaka oo adiga dhaqan xumada Soomaaliya hada keentay oo ugu daran waxa weeye maalin walba waaday gacmaha soo laalaabanaya dadka marka aad ku tirto dastuurka bedela qaarna aad tir dhulka ee dhulba shacabka dhulkiisa ay nii xadaya qaarna aad tir in wasiirra ay ka dhigaya ya hada Soomaaliya mana metelaan mana baalkeysan baalka afti dadweynaha lagu qaadaya afti dadweynaha lagu maxay dii tagteer tanina sana xas waxa tan la siyaad bara tagteer wadan ku tarin la quwad ka weynayay adoo muqdisho qayb kamida haya oo saaka looga meeshii kugu dhawaad qarxiyadi ka dhacayay cid aad u tirsidii cid aad tasir wa bedeli ka dhawadankan ma jidho adiguna waa lagu arkay waxaad ahayd baa lagu arkay maalintii lagu dooranayayna inta ay mid ka dhana Soomaaliya ku dhacay sawal ogaa marka aad waad hurday hurdada ka kacbaan ku leeyahay Soomaaliyana waxaan u rajeynayaa guul iyo gabanimo waxaan leeyahay shir isku wada imaada shirka imaada madaxdu ha timaado dalkan dib ha looga taliyo
waxaan dastuur la saxiixay iyo baalka saamayn jiro Soomaaliya hadaan sida hadda ay ku jirto aan wax laga bedel walaal ceel dheer baa laga raadinayaa waliba anagu hadaan reer Puntland ahaan nahay uma liixsanin Soomaaliyo midnimada Soomaaliyo aan baaraadinaynaa oo maamul kiri oo waxaan nahay labada dekadood leh saddex ay raboor leh Soomaaliya markii baaxad la yiraahdaan baaxada ugu weyn leh cid anagu u liixsanahay cid aan rabnaa midna ma jirto waxaan raadinaynaa midnimada Soomaaliya waxaan daneynaynaa wiilashii laga qaaday Puntland oo 2000 iyo waagii dawladdi Cabdullaahi uu ayaga furan waayay madaxtooyadii Soomaaliya oo looga oo taariikhda qoran oo 2004 ay kala taagnaayeen qoriyihii dawladda Soomaaliya wiilashii lagu daadiyay dhigoodii baa anagu ka samri laanahay Soomaalinimo anagu ceelkay ku dhacdaanay ka soo saarnay saakaranay ka soo saarna xasan waxaan leenaa adar waa lagu arkay waxaad ahayd waxba hadba gacan meel ha u duuban waxba hadba tuugsay raasan meesha caalamku waa ku jeeda wixii meesha ka dhacay iyo suudadka dadka loo soo xireen waa loo jeeda baarlamaankuna waa loo yahay qaarna inay jireen ku jireen ee xad jireen qaarna ciiba masaajidada ku jireen qaarna ayagoo dhaawaca istaalada yaalaan waxa maanta igu ayaan darayigu ahay xildhibaan la yiri Puntland buu matalaa oo lagu jiidayo gaar-gacan ayaan darada igu diran taasay ahay isoo wuxuu socday wuxuu ka socday midna aan aqoon marka anagu waa marka waxaan leeyahay anagu madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay meesha anagu horta adigu aan dhigtay madaxweynaha hadaan u reer Puntland nahay adaa waxaan keenay adaana dhacay baarlamaan adaa ka dhigay saakan heerka ay marayaan waad ogtahay waxay kugu abaal gudeenna waad ogtahay meesha ay marayno maantii Soomaaliya ahayna wax dhulka ku gooyay ayaga ahaayeen marka waxaan leeyahay cid aan matashaan ma jidho anagu hadaan nahay reer Puntland alxamdulillaah rabbil caalamiin xataa maamul goboleedka iyaga SSC hadda soo kacay anaga gacanta ku dhiganaana waxaan noqonayna waa goosan karnaa hadaan rabno meel kasta anagu ka baalkayan karnaa meel aan Puntland joogina cidna wax kama ansixin karno horta saas aan leeyahay ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay laga dhigay laga dhigay wax xasan marna la yiri kan dambe iyo asaga laftiisa laga dhigay bari baa lagu bedelayaa adeer adaa midigaad isku bireeyay kana hadli waayay quwadaadina waa laga qariyay ilaahay waxaan ka baryay horta awood adigu waa leedahay inaad ka hesho caaw aamirsati barkay bari baa lagu bedelayaa mid kale aad raisul sirraada dul imaan karin qofna aadan baalkiyan karin waxa kaloo ayaan daraa oo aan darada aan la yaabin wax weyn asagoo raisul wasaaraha Soomaaliyeed inuu hal wasiir uu awood u leeyahay uu ku saxiixi karin kuna saxiixi karin ka taatar sareeyo gudoomiyaha goolka banaadir marka waxaan leeyahay ilaahay baa abaal iska leh abaal waxa la yiri nin guda waa la arkay laakiin nin abaal guda lama sheegin anagu dawladda Soomaalinimo iyo dawladnimo aan u hadlanay dadka ay u soo burburin baa leenahay cid aan dal iyo dad minna uga baahanahay minna ma jirto marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxaan leeyahay shir degdeg ah la isku yimaado shir qaran hal la qabto madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay ceelkii aad ku riday Soomaaliya ka soo saar adaa ku riday 66 qof oo waxa yihiin aan la aqoon oo kuraasan waayo dhaawaca saaka la jijiday oo la geeyay guriyoodii adaa noo dooray saaka adigu meelno ururka noo saasay ahayn laba ku soo rane noo saxiix in aanu ka goosano Soomaaliya oo banaanka banaanka ku dhalnaa ka marno waana salaamaya Soomaali dhamaanteed maanta oo ay bishu tahay sodonki bisha saddexaad oo maanta ay arin la yaabo ama Soomaaliya baabeed aan burburkeeda ah inay ka dhacdo xamar oo baarlamaanka Soomaaliya oo ummada Soomaaliya idmatay oo in loo idmaday Soomaaliya diplomatiya horumar gaarsiyaan maanta inay hog ku ridaan oo shaqsi u danayaan waa cawaaqib xumo Soomaaliya u soo siyaaday ayagana waa wax aakhiriya adduunba dhowraya wax dastuur looma arki karana maaha way xamar ka dhacay waxay ahayn wax falaad ah oo ay ku falaadeen dad danley siyaasadeed ah oo ugu horreeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo kolkii hore uu teeramkii horena Soomaaliya wuxuu ka geystay looga oo baaba iyo burbur iyo horseed iyo dagaal ku jiray teeramkan uu sharciyada Soomaaliya ku ciyaaro fikradiisa suu suu joogo ku fakaray dadkaas talayda siyaasadeed uu u dhiibtay Xasan ninkii aad Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaan aan fadhiin iyo kooran aan buuxin isaga haya maasha Allah iyo insha Allah isaga haya sidii waxaan leenahay hogba Soomaaliya ku riday gudoomiye baarlamaanka madaxweyne waxaad ka soo shaqeysaa waa ay doontaa Puntland ama Soomaaliya ama Jubaland ama Koonfur Galbeedna iyo dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliya heshiiskii Imbigaati iyo wixii la soo kakabay 2004 ku fadhiyay muddo ku soo waraaqay oo nabadgelyo iyo xasilooni iyo diflom ku haray maanta madaxweyne iyo gudoomiye baarlamaan go'doon rideen la isu iimaanmayo
awood iyo teetal aad ku socodsiisay ma hayso meel adiga ciidanno kuu joogo dowladna aad ka tahay maamusha xamar baadan gudaheeda maamulin dastuurna laguma sheegi karo waxaa la dhihi karaa kuf dastuur baan dhihi karnaa xasan waa kufsaday dastuurkii guddoomiyaha baarlamaankuna waa kufsaday waxaan leeyahay dhaartii aad dhaarateen iyo ilaahaygii aad hortiisa ummadda uga dhaarateen waxaad wax ka bedesheen waxbaa ka bedelnay adiga iyo dadka xildhibaanada sheeganayaan uma dhihi kara xildhibaan awalna xaaraanta ku yimi haatanna xaaraanta ka shaqeeyey dee soomaaliya waa inaga tashanaysaa bulshaduna waa ka soo horjeedaa dastuurkuna sharci ahaan wuxuu ku ansixi karaa afti dadweyne dadweynuhuna oo codayn mayaan adna kusii joogi maysid dastuur lama dhihi karo waana baadil ummadda ilaahay annaguna waa ka soo horjeednaa waana xaq darro anoo ku hadlaya afka shacabka gobolka mudug kan xarfo iyo kan puntland waxaan leeyahay waa dembi kabiiro uu xasan iyo guddoomiyaha baarlamaanku galeen iyo baarlamaanka jooga nin markhaati beena furoobaale baarlamaanka hadda joogow awooddana waa iska qaadeen ninkaa u fudhina kugu og ilaahayna kugu og adna is ogid wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illahi raxmaan raxiim magacaygu waa shaafici sacdi oo ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada xarfo haddii ra'yigeen ka dhiibto barnaamijka ah dastuurka maanta ay ansixiyeen golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka waxaan u arkaa haddaan fikirkayga dhiibto dastuur la ansixiyey ma aha inay dastuur bedelid bay ahayd waxaasna wax mataqaanaa aan taageersannahay iyo waxaan soo dhowaynayno midna ma aha haddaana shacabka degmada xarfo iyo shacabka puntland annagu dastuurka soomaaliya oo heshiiska lagu ahay oo lagu wada joogay in la bedelo waa ka xunnahay mana taageersanin mana soo dhowaynayno haddee la kuurayo xildhibaanadana waxaan leenahay dowladda federaalka ayoo maanta ansixiyey waxaan heshiis lagu ahayn oo waxa weeye ummadda soomaaliya kala geynaya waxaan leeyahy waana sibdarro aad u weyn madaxweyne xasan sheekh maxamuudna waxaan leenahay dastuur ma u dhammaystirin dastuurka waa u bedelay dastuur asagu waxa weeye uu isku talay oo mataqaana dantiisa ka dhexarkay baa maanta meesha lagu ansixiyey waxaan taageersannahana ma ahan waxaan soo dhoweynana ma ahan waxaan leeyahay oo kale ugu baaqayaa dowladda puntland oo hogaamiya madaxweyne saciid cabdullaahi dani annaga inuu dastuurkaasi nuqusaynin waxaana soo jeedinayaa inaan haddaan sida hadda waxu socdaan mataqaanaa oo heshiiska lagu ahaa aan heshiiskiisii lagu ahaa aan u soconayn ugu dhaqangeleen inay dowladda puntland ka goosto dowladda federaalka dowladdiina halkaa ay ku burburdho wixii heshiiska lagu ahaa maadaama maanta waxa weeye lagu galgashay oo si larba laga yeelay oo shaar nin isku dhirashay ee noqotay annagu waxaan taagnaa dowladda puntland inay ka goosto dowladda federaalka aayaheena aan ka tashanno xamarna aysan waxba naga jirin ilaa iyo dastuurkii iyo wixii heshiiska lagu ahaa lagu soo noqdana aan wax dambo laysugu imaanay aysan jirinin annagu puntland haddaan ahaan aysan noqusayn barnaamijkaasi dastuur dhammaystirna maana dastuur bedelid weeye waxaasna wataqaanaa wax ummadda u cuntaa ma aha dastuurkan wuxuu u baahnaa afti dadweyne wuxuu u baahnaa maamulada dalka ka jira oo dhan inay ku dhammaystiran yihiin bedeliddiisa iyo dhammaystirkiisa haddii ifan wax laga bedelayo in loo midaysan yahay oo dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka inay ka midaysan yahay bay ahayd midda kale meel ay puntland ka maqan tahay waxaan leenahay dastuur la dhammaystiray iyo dastuur la qoray iyo midna waxba ka socon mayaan puntland dowladda waxa weeye hooyada dowladda federaalka weeye meel hooyada federaalka ka maqan tahana haddii la kuray waxa la ansixiyey wax ansaxa ma aha meel ay ka soconayaan ma jirto annaga haddaan ree puntland ahana wax nuqseeyo maahay wax noo yaalla midna intaasaan ku soo koobi lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illahi raxmaan raxiim waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta dastuurka ee maanta ay ansixiyeen baarlamaanka labada aqal ee soomaaliya arrintaas anigu ka saacid khaliif ahaan waxaan u arkaa arrin lagu degdegay arrin cawaaqib xumo keeni karta oo soomaalida oo maanta waxa weeye siyaasiyad ahaan waxa weeye meel aad u liidata maraysa in maanta waxa weeye dastuurkii soomaaliya ku heshiisay oo qabyada ahaa oo waxa weeye dhammaystirkiisa ay ahayd in waxa weeye wadar ogol loo dhammaystiro in maanta koox keliya intay qol ku xiratay ay arrintaas waxa weeye ay wixii ay jeclayd markaas waxa weeye ay samaysay waxaan u arkaa arrin waxa weeye soomaali maanta waxa weeye dhibaato weyn ku keeni karta waxaan kaloo u arkaa arrintaasi inay waxa weeye marxaladda soomaaliya maanta ay u celinayso waqtigii waxa weeye 1991 ay u celinayso waxaan odhan lahaa arrintaas waxa weeye arrin laga feejignaado ciddii arrintaas samaysana kolley waxa allaha wixii mas-uuliyad darra oo ka yimaada iyadaa qaadan doonta
هدي أنا صار نقضوا أنت أسوأ حاولت كفكرة هان كسهر كذا وحاول الله يلا لفت الكذا كسهر كذا كأنا أنت أسوأ حاول يسي وحاول عقل يصل الله أبارة وحاول ما أنت حالك مش أي مرة يسوه ما أنت ما هالمت سومالي دلوا قشرته أنت صيانا الله فكرك وأنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد. een hadaan hay bulshooyinka reer Puntland gaar ahaan een reer Xarfo waxaan dhaleeceynayaa in aniga ka mid ah shacabka reer Xarfo waxaan dhaleeceynayaa dawladda federaalka oo ku galgalatay dastuurkii iyo qawaaniintii sharciga dalka u yaalay sida daraadeed ka dhigtay shaati ay ayu leedahay waliba Xasan Sheekh oo ka dhigtay dastuurkii shaati asoo awleeyay marka waxaan dhaleeceynaynaa dastuurkii dawladda federaalka Soomaaliya ay ku dhisnay oo dalka u dhixay in aan wax ka bedelkii maanta la sheegay oo waxba ka jirin ay been tahay cancel tahay hadaan reer Puntland nahay waa diidanahay waana ka soo horjeednaa wax ka jiraana ma jiraan wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh